arintan ma rabo inaan idaacadaha iyo tv-ga ka sheego kolay waxbaad arki doontaan sida uu dhasaa badan haddii lahayd aniga horta cumar weyne maba ogeyne waxaa le inta maxay kuu xanuune ilaan juli woo ii geliye ilaan juli woo ii geliye hadda leen arko fiir fiir anaa maqla maya laakiin anaa ay xanuunta maxaa la